أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند كسر دواد واركا صباحنا مي أعلن سيدة ميديا وصباحنا مجمعا خضب حساسي ناسو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مشرع عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أو دقال إعلامي سياسيقا عانكا عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة أهنا مشرحو تاغن حلكا مدحتيني مدى صوماليا أيام مركلا ولا حوقن كموجيي حنانكا أي كسو عطا دورشوينكا دالكا وحاو شيغا إن دالكا أي كسو عطا دورشا بوب كاليئة أي أي تهاي شرف داع قارن إيو إن لا إسخوصية أو دادكا لكلا دورسيو إدورو أما آنكو ديلو عبد الرحمن عبد الشكور ورسامة أيام سيدو كلا وح لغا حمارو كتير مامي إن ترتنكا دورشا دالو ديلو قدومي هوري بارلمانكا صوماليا بروفيسر محمد عثمان جواري او شيغي ان لاوغ يحي وحا او سو تري دلكا هلكا شخصياته ميال اهي قصب كراس لو ساري سدا او شيغي دورشدا ترتنكيدا لو ديده بروفيسر جواري او دلكا وحو او سو تري لاوغ يحي ياسين فري او لتهن سنه اه خليبان لوغا سو دغاي ما اهان بوب دورشا او كلي اه وا شرف دع قرن ان لا اسخوسيو ددكنا لا كلا دورسيو ادورو اما ان كديلو ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه سياسيغا ايا سيدو كلا sheega inay san jirin wax la yiraahdo doorasho isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen dulmiga iyo heeryada dulliga ah hadalkani kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ayaa u dhigan qof kasta oo kasoo horjeeda madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaabka uu boobay doorashada in ay iska dhiciyaan isla markaasina ayagana diyaar yihiin waxaan xusuusinayaa kuwa foolxumada iyo fadeexada inta la e ku kacaya ama ka marqaati kacaya iyagoo Farmaajo ugu abaalgudaya in ay dadnimadooda damiirkooda iyo qarankaba dhaawaceen ayuu yiri وحانا هوبال اه ان اي ميل ماري دونين دولميغا اوسن واري دونين دورشا مجرته شعبك صوماليه وا ان اي او ديار گروبان سيدي اي دولميغا ايا هيريادا دوليغا او ديدي لهايين ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي سيكا سباها اهاتي وا هادل كي وو ادكا او كسو يري مشرع عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي اساقونا امن كاسي توسو اعلاميي دقال كدن اه فرماجو ايا حلوفة ديسا سيكا سباها اهاتي معقول متاي هدي اي دورشا دا بوبكا اي سيدان كسي سعوتو in ciidamada badbaado qaran oo aan ka fogeyn duleedka magaalada Muqdisho in dib loogu yeero in ay magaalada Muqdisho soo galaan dhinaca kale gudoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa si qiiro leh markii ugu horeysay ka hadlay isbaaro siyaasadeed oo loo dhigay si loogu wareejiyo kursigiisa xildhibaanimo Jawaari oo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed u tagay tartanka doorashada ayaa sheegay in laga hor istaagay musharaxnimadiisa meeshana ay ka jirin doorasho daahfuran aqabada iyo culaysi ayaa naga hor yimid arrimaha meesha ka socda Baydhabo aniga shakhsiyan marka qiyaasay meesha ma fitsana gogol nin gob ahi oo wax ka soo doontay oday meesha ma taalo waxa socda arrimo takrifal caadi ah ayuu yiri gudoomiyaha hore baarlamaanka sidoo kale waxa uu sheegay in si bareer ah loo sameeynayo gabood falkaasi oo baalmarsan hanaanka doorashooyinka dalka iyo heshiiskii madaxda golaha wadatashiga qaran waxaa laga hor yimid xaqii siyaasiga ahaa meeshaan wax nidaam dowladeed iyo xaq wax lagu qaybinayo uma jeedo waxaan ka baqayaa in faraha ka baxdo dowladnimadii yareed ee soo kabsanaysay waxa uu intaasi ku sii daray in uu ka tagayo magaalada Baydhabo maadaama laga hor istaagay in uu isku soo sharaxo kursiga sumadiisu tahay hob 103 uu sheegay inuu yahay musharaxa rasmiga ah ee beesha ay wadato ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wada hadal uu socdo beeshiisa oo iska leh kursiga go'aanka laga hor istaagay inuu isku sharaxo iyo madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafda Gareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo Boqor Cusmaan Abu Maxamuud Buur Madow oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliland ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo Boqor Buur Madow ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Soomaaliland ay u geysteen shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noola magaalada Lascaanood ee gobolka Sool kulanka ayaa waxaa wararka la helay ay sheegayaan in Boqor Buur Madow uu madaxda Koonfur Galbeed ka raali geliyay dadkii Soomaaliland kasoo musaafuraysa magaalada Lascaanood madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyay Boqor Buur Madow sida uu u gartay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo meel kasta ay ku wada noolaan karaan
فضلا دب الدور كيني هري إيه على سيد الميديا. حق أساسي مدوق مشرحين تمعارض كأطلقات كي كنا ما ريس لما ركاسين بيان يدقنين عرصو صاري هسا أهاتي وحاي كدقين قابك إمنك دورشد الله وضو وحانا معقول هاي هدي أهرين تسيد أسي وكسي وضو مدحوين وقت كدعي محمد عبد الله فرماجو إن أدل كدقال سو كيقلي دونو كلنا يسوي مادين انت بدن حبناها مدوق مشرحين تمعارض كأيامان تاكا قبل صومي مقالة مغدشة كاسي أو سلوق لوغو موجي هنان كدورشو يكدل كايكو سعودان kulanka uu shir gudoomiye madaxweyne hore Soomaaliya aanu gudoomiye amidooga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa diirada lagu saaray doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay dalka musharaxiinta ayaa sidoo kale uga wada hadlay cabashooyinka iyo walaaca laga qabo doorashooyinka socda qarkood kuwaasi oo laga qaloociyo hanaankii saxda ahaa ee loogu talagalay afayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka Daahir Mahamud Geele oo warbaahinta la hadlayay oo gadaal ay ka taagan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay ku qanaacsan yihiin in sida ay hadda wax ku socdaan oo dalka ka ridayo burbur baahsan oo aan la mahadin waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale la wadaagno waxa si buuxda ugu qanaacsanahay sida ay ilaa iyo hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara ay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada oo aan rabin in uu dhaco annaga oo nool oo wax ka qaban karno ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho boob ay ka bilowday dalka uu meel xun gaarsiin karayo Soomaaliya isla markaasina aysan marnaba aqbali doonin oo ay uga gudbi doonaan hanaan midkan ka gidisan sida uu hadalka u dhigay midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu sameyn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda dhacaya oo uga tashanayo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed ee hanaanka boobka iyo burburinta loogu samata bixinayo waxa uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka maadaama uu golaha isla qaatay in laga hor yimaado hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka sababta aan isugu imaanay waxay tahay sida ay wax u socdaan in ay aad iyo aad u qaldan tahay waxay tahay in aan samata bixin ka hadalno oo annaga iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan uga gudubno hanaanka guracan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo in muddo ahi aan si wada jir ahi uga hadlin hanaanka doorashada ayaa xilligaani u muuqda inay si midaysan u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo madmadow baahsan uu ka dhacay hase ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa oo doorashada si xoog leh u boobaya dhinaca kale dhagar qabihii laga digayay ee yaasiin farey oo kusoo baxay inuu xildhibaan noqdo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ahay golaha shacabka soomaaliya gaar ahaan xubnaha baarlamaanka kaas ka soo galaya dhinaca dowlad goboleedka galmudug kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay agaasimaha ku meelgaarka ee hay-adda nabadsugidda yaasiin farey oo la tartamay musharax kale oo isku soo taagay kursiga hob eber 67 yaasiin farey oo ah dhagar qabo lagu toonsan yahay in uu gacantiisa ku dilay allah u naxariistay igraan tahliil ama uu fududeeyey ayaa in badan laga digayay in uusan xildhibaan noqdo hase ahaatee si fudud ayuu ku qaatay yaasiin cabdullaahi maxamuud farey ayaa helay 68 cod halka musharaxii la tartamayay ee malxiiska ahaa maxamed cali culus oo isna helay 20 cod sidoo kale waxaa hallaabay 3 cod sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka galmudug natiijada soo baxday iyo guusha yaasiin farey ayay ahayd mid horey loo sii ogaa maadaama loo xiray kursiga wuxuuna sidoo kale si dhow ugu xiran yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dhagarqabe fahad yaasiin xaaji daahir dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xoogganaa ee saaka ka dhacay waddada cabdiqaasim degmada hodan ee gobolka banaadir kaasi oo geystay khasaare kala duwan al-shabaab ayaa sheegatay in weerarka qaraxa uu fuliyey naftii hore ka tirsan dagaalyahanada xarakada al-shabaab oo gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey la bartilmaameysaday kolayo gaadiid ah oo galbinaya saraakiil cadaan ay sida hadalku dhigeen hase ahaatee dad badan ayaa halkaasi ku dhintay booliiska ayaa xaqiijiyeen qaraxaani ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 3 qof halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo u badan shacab xilligaasi marayay waddada dhinaceeda hase ahaatee warbaahinada qaar ayaa sheegayay in 8 qofood ay ku dhinteen sidoo kale waxaa qoraal kooban ka soo baxay taliska booliiska lagu sheegay in bartilmaameedka weerarka u ahaa kolonyo waardiyeynaysa UN-ka oo loo yaqaano duguf security kuwaasi oo marayay waddada cabdiqaasim ee isku xirta tarabuunka iyo kilomitir 4 si kastaba ha ahaatee qaraxaasi waxa uu haleelay arday iskuul dhiganaysay islamarkaasina sawirada lasoo bandhigay ayaa la arkayay iskuulkii iyo kuraastii oo aad u dudumay islamarkaasina dad badan oo shacab ahay ayaa ku dhintay dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka